해도 이렇게는 해도 이렇게는 해도 이렇게는 걸어 입고 소원해 마이 그하자디도 여러 디라 메라 있어 한달가바다니여 후마가 다리니야 하우쇼말라베 해도 이랄라 마이 그하자디도 여러 디라 메라 있어 인 환래 만타 이라 메라 있어디 훈소의 소울다 마라 있어 이라 메라 있어디 way soo dhamaanays la isla meereysan maayo aan ku bilaabo salaanta islaamka kuguna salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawade si aanad nool meereysan subscribe de sidoo kale si aanan anaguna kula meereysan liketa ha nagala masuugin ku soo dhowow youtube channelkeennani ila meereysan news iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeeyay guud ahaanba Soomaaliland aad looga dareemay Charlie E inkastoo meelaha qaar kood uu xogaa jaadii soo galay haddana waxa si weyn loo dareemay qaad yari goobaha helay waxoogaaga yare qaadka ayaa iyagu ku iibinayay dheema aad u sareysa taasi oo sabab u noqotay rabshado ka dhacay gudaha dalka Ethiopia gaar ahaan goobihii uu sida weyn uga iimanayay jaadku haddaba warar xogogaala isla markaana ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow arrimahaasi ayaa sheegaya in magaalada Hawaday ee Ethiopia oo ku caana rugta ganacsiga caleenta jaadka in dhalinyarada oromada ee loo yaqaan qeero ay bilaabeen inay sun halisa ku rusheeyaan jaadkii loo iibgeynayay guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto sida Somaliland dowlad deegaanka Soomaalida iyo Djibouti arrintaasina ay ka dambeysay kadib markii siyaasiyiinta iyo ganacsatada Oromiya ay si istaba jooga shirar uga socdeen deegaanada Oromiya shirkaasi oo ku saabsanaa sida ay kor ugu qaadi lahaayeen sixirka badeecadaha jaadka ee Soomaalida laga iibiyo waxaana gabagabadii shirkaasi laga soo saaray laba qodob oo kala ah qodobka koowaad deegaanada jaadku ka yimaado oo markii horeba hal mar saylada Hawaday u iibkeeni jiray badeecadaha jaadka inay farsadeystaan oo ay kaayeystaan oo maalinba deegaan keeno iyagoo u qaybiyay saddex deegaan taasi oo ay ku macneeyeen in ay uga jeedaan in marka uu yaraado tirada qaadku ee saylada imanaya ay qasab ku tahay inuu kor u kaco qiimaha kiilooga jaadku qodobka labaad in meesha laga saaro dadka Soomaalida ah ee ka ganacsada jaadka ee ku nool guud ahaanba deegaanada Oromiya si dadka Oromadu kaligood wax u iibiyaan taasi oo ay ka cadoodeen dhalinyarada isbeddeldoonka Oromiya ee loo yaqaano qeero dhalinyaradaasi ayaa la sheegay in jaadkii saylada la keenayay ku rusheeyaan sunbuda ah oo ay biyo ku barxeen waana dhibcaha caleenta dhabarkooga ka muuqda wararka ayaa sheegaya in suntani qaadka lagu rusheeyey ay qofka bini'aadanka ah ku sii fidi doonto marba marka ka dambaysa isla markaana saddex bilood kadib ay aad ugu soo bixi doonto taasi oo lagu sheegay inaanay ahayn mid markaaba uu dareemayo qofka bini'aadanku haddaba daawadayaal balaayn wada eegno maadaama labadan cisho ugu dambeeyay Soomaaliland ay ka jirtay qaad yari balaaynu eegno magaalada Gabiley sidii looga dareemay jaadleyda waxaanu ku wareejin doonaa oo si faahfaahsan inoogu qaada dhigi doonaa sida ay u dareemeen shacabka reer Gabiley qaad yaridaasi Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Chuba mahadsanid Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case iminkiya haatana bal sida looga dareemay Soomaaliland gaar ahaan gobolka Gabiley iyo deegaanadiisa kala duwan oo ah marinka amaba aan idhaahday xuduudka ugu ballaaran ee ay wadaagaan Ethiopia iyo Soomaaliland gobolka cagaaran ee Gabiley oo ah gobolka uu ku yaalo magaalada ganacsiyadka Soomaaliland ee Togo Jaale iyo waliba customka lagu cashuuro qaadka guud ahaanba ka imaada dalkaasi Ethiopia ee loo iibkeeno guud ahaan gobolada kala duwan ee Soomaaliland haddaba sidii ay u dareemeen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada madaxda gobolkan cagaaran ee Gabiley haday yihiin kuwa isticmaala qaadka iyo haday yihiin kuwa ka ganacsadaba waxa uu ahaa jawigu sida tan waxa maalintii labaad si weyn looga dareemaya suuqyada waaweyn ee gudaha magaalada Gabiley qaad la'aan kuwaasi oo gebi ahaanba aad arkayso in ay albaabadu u laaban yihiin meheradaha lagu iibiyo qaadka taasi oo inta badan suuqu aad moodaysay inuu gebi ahaanba xidhan yahay halka dadka qaadka cuna aad maanta si weyn ugu dhex arkaysay suuqa isla markaasina ay dadka qaarkood soo dhoweynayaan in gebi ahaanba laga gooyo qaadka dalkani iyadoo geesta kalena
ay dadka ka ganacsada qaadku ay ku doodayaan in ay tahay dhaqaale la aan soo wajahday bulshada waa sida ay sheegayaan waxana dadkii aanu saaka la kulanay hadalladoodi kamid ahaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhammaan dadka Soomaaliland ku nool sida uu nolol haray jaadku ee dhaqaaleheenii uu dhulka ula galay ayaan xaqan sheegaya teeda labaad dawladdeena noqotay waxa ay ka hurudaa sida Jabuuto kale in ay soo dejiso chat LCA oo ay siiso bayac mushtarka inay muwaadiniinta bayac mushtarka kabacdi oo lacagteenu ay sidaa socoto oo saxiib bararkan iyo waxa dhibtan ma haysata aynu kaga baxno waxaan qos kareynaysa hadii LCA laga dhiga chatkan oo iska labcararkan laga daayo oo wakiilada faraha badan leh jooga inay hawada la joojiyo waxay ino jabaysaa chatku iska jabayaa fadhiga la inoogu keenaya LCA-guna wuxuu ino suurta gelinayaa isxiib bararkii meesha ka baxo lacagteeniba waxna qalaso birba birtoora in laga qaadan doona rag kale dawladdan doonaya waxyaabo badan inaga fiirso ka ay doolarkan uu leeyahay isxiib barar baa jira isxiib barar baa jira isxiib barar ka inaga isugu waxan bablayshino dawladdan waxa uu sheegayaa inaga isugu waxan xabada biyaha ee Soomaaliland ka soo dhex baxda waa 100 oo shilin litirka baroolka ah ee ka yimaada Saudi Arabia waa 800 oo shilin maxay sneeriye 300 oo shilin maxay sneeriye waxa faa'iida Saudi Arabia way sifaysaa waxa uu kala saartaa waxay u kala saartaa baroon iyo rabad markay u kala saarto Soomaaliland baa dar cashuurto marka baa soo qaada intaas oo dhan inagu la ka caban ma sixibar inagu aris cadaabino hadii aan ku horeeyo in xaq qaadka in qaadku kulli dhibaatooyin fara badan buu naga maqan yahay marka laga joog marka la eego dadka sidoo saaga dadka soo sawada kacay salaadii subax saaka masaajidku u amirna awl laba safu ma ku tagay halkaas waxa cadeynaysa qabadaha chatku uu leeyahay iyo dadka sidoo soo labisteen iyo quruxda ayaa halkaas ka cadeeyay waxaan u sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sida uu kiilooga chatka ugu cashuuray 22 in lacagta Itoobiya u baxsanayn loogu cashuuro kiilooga Qatariyal baan doonayna lacagtiisa madaxweynuhu aanu ka codsanay lacagta hawaday tagaysa in la cashuuro oo la cashuuro inta annagna laga cashuuriyo kiilooga in la cashuuro qodobka chatka ayaa horta ka hadlay markii hore nimankan horta Itoobiya chatka noo keenan kolla way noo soo daayay kolla way naga jiraa bilahi calay waxaan oran lahaa walaalka ama caadi hal inooga wada jaro halaba laniga day too tiriba dadka saaka waa halka suuqa waxa aad dhalinyar taagan halka soo soconaya waa jaad laantii shalay ka dhacday nin walba saaka farashu saaka soo kacu suuqa soo galay marka waxaan leeyahay jaadka too tiriba oromadu sida hanaga goysanay hanana naga deysa baalkaas bismillaahir rahmaanir rahiim anigu aashib caaf wad cadee waxaan ka hadlayaa dhibaatada dadka ay qaad ku sheegayaan anuu wax soo dhoweynaya horta boqolkiiba boqol dadka qaad dad badan baa dadka qaad waxa ku qabo hooyooyin badan baa ka ganacsada oo ka shaqeeya boqolkiiba boqol dad badan dhaqaale ku soo gaca maanta saameyn fara badan baa la dareemay labada cashuuqaad ku hayay haddii aan leeyahay dowladda Itoobiya oo dadka qaad maanta naga gooyay waxa aan anigu dadka kula talin lahaa in ay dadka laftirkeenu ay beertaan taakiisa ku qaad horta waa in wixii lagu bedelay la helaa maanta boqolkiiba boqol marka soo dhoweynaya in uu shaqeeya ilaa inta wax lagu bedeli la helaa waxa aan dareemaynaa oo boqolkiiba boqol magaalada ka dareemay in dhaqdhaqaaqii magaaladu uu ku jiray anagoo anagoo ganacsadayaasha ka mid ah inaanu lahayn wali ka dadka dadkana meel ay ku sugeenan suudiinan boqolkiiba boqol markaa waxaan leenaa inuu soo dhoweynaya qaadka xadhigana ha laga qaadan lahayn arriga qaadka hadaa ka hadlo kama hadal beeray wadiga arkaya kaasa kala hadlaada ilaa shalay ilaa maanta waan saasalu sara taaganne wadiga arkaya magaaladii wadiga arkaya dadkii saasal loo taagay awl waa loo kala hadgali jiray oo daninanin warumahayn waa la saleelay imiga marka waxaan leenahay xukuumaddu iyo wasaaradda ganacsiguba qaadkan dhiimaha la siinayo ha soo faragaliso hana ka hadasho maanta kii kuuliga ka shaqeynayay waxaan ma kuulig xaafaddii buu geel masaafa afar qaad siisay iyo taa waxay ahayd in ay wasaaradda ganacsigu ay ka hadasho oo arrinka qaadka ay dee qiimahan ay soo fargeliso xukuumaddu oo waxaan kolba dadku intay doonaan ay saaranayaan iyagu ay ka hadlaan ayay ahayd qaadkan istaagay annaga dhibaato weyn buu nagu haya waayo masaariifta qaadkan ku heli jireen reero badan qoysas badan oo magaalada degana masaariifta halkaa qaadkii ka heli jireen markaa taa waxaan leenahay in bal madaxweynaha laftiisu uu soo farageliyo bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ka hadlanaa arrinka qaadka wadiga saaqada arkayteen meesha xiran tahay qaadkaaa waxaan leeyahay wadanka qaadka ha laga joojiyo sidaas uu ku fiican yahay sidaasaana wax lagu qabsan karaa oromo noo oromo iyada anagu uma baahna iyada noo baahan marka qaadka waxaan leenahay sidaa loo joojiyo xalayba lacag baa jeebdaayga ku hadhay awal kuma hadhin jirin jeebkayga hadaanu boqol kun oo shilin helno maalintii waqaa jeebkayga ay ka kuusan tahay maanta asalaamu calaykum magacayga waa soo yaasiin
oo ka ganacsada ganacsatada jaadka ee waxaan leenahay saaka oo kuwa koleyadiyo ee way haawanayaano kuwa koleyadi madan ee muuse waxaan leenahay inaga taageerto jaadka oo dad badan baa ka ganacsada adeerde aanu ganacsatay qaadkaanahay ee waa taaso meherdada xidhantahay maxaan ku daayaa diinka muuse bixiyow diin ma waxaan soo gurayaa jirjirool ilaa wasakhada ee soo gurayo ka ganacsanaya arrinka qaadka haddaan ka hadlo warneo qaadka waxaan leenahay dad badan baa ku nool maanta markaan magaalada soo dhexmarnay dad fara meherado fara badan oo xidhan oo dadkiiyo suuqa u soo baxay oo aan camalay ka cabanaya orama islaysaan la leeyahay dad orama lalaaya oo qaadkii joojisee la leeyahay dadka waxaan leenahay ganacsatada ee le orama lalaaya ee qaadkuun doonaya inay sicirbar ay lacag ku daraan oo dadkiina u tura mukhadaraad oo waa sida khamriga dhaqaalaha xagga xaaska xagga tamarta xagga caqliga xagga nabadgelyada xagga maslaxada xagga caafimaadka shaqsiga xagga qoyska xagga caruurta xagga maskaxda xagga miyirka intaba waxba u dhimaa ilaahay ma cuni ilaahay ma odhan ilaa amar iyo nahyi baynu ku soconnaa rasuulka ilaahay noo dooray waxyaaluhu inaga nahyiyey buu ka mid yahay yaynaan waxaa ku meeraysanin ee aynu ilaahay uga hadhno oynu waxa xalaashaa cunno oynu aaminno waxaan ahay nin daa weyn oo 80 kor u dhaafay oon waddanka weli ka bixin waa keliyoon xaqiiq aan xaramka tagay mooyaane haddaba waxaan ku talinayaa aya ka talin baan ahay qofka cunaa wuxuu iska dhigayaa inaan ku noolaanayn daruuriga lagu nool yahay laguma noolaado mukhadaraad halkaasaan kaga baxay isku soo wada duuba oo xamaalti labaad si weyn looga dareemaya guud ahaanba Soomaaliland gaar ahaan gobolka cagaaran ee Gabeelay oo uu ku yaalo kastamka lagu cashuuro qaadka ka imaada dalkaas Itoobiya iyadoo gabi ahaanba uu go'an yahay qaadku marka laga reebo ganacsato waaweyn oo iyagu soo gelinaya qaadka kuwaasi oo iyagu cirka ku shareeray qiimaha ay ku iibinayaan qaadkaasi waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Chuba ila meereysa news daawade si aanad noola meereysan subscribe de sidoo kale si aanan anaguna kuula meereysan like ta hanagala masuugin.